xaldiga la galni oo kamiinka adii lamadin boole madeerna kamiinka isku yarahay ku baad way hay wadi mooto liindiibi mooto dadal ku qaaday dadoodi askar talee laga qaaday daraawalaya mootooyin way baa qoodayeen soo dad kale ku qaaday way buuhan adii dadkii la xafasa oo kale yel laga qaaday way bal jeeyeen meelay idin kruul jeeyey meel raayso adii wadamadan may barwo jiray 20 jiro nimon goorta meel li jeeyow may buuhan balweyn laga jeeyay goobdi hotel laga jeeyay hotel balweynaha baa laga jeeyay meel baawr lagu saaray dadka hadeen hadeen galan gudbiya baawr tuma maran irinka gaado yel saara halin halin ka salan gudbiya maana saas meel laga jeeyay balweyni baawr lagu saaray may balka dijiyay gabal leeraw eldonfar oo boosaas baaliye meel laga dijiyay buuro meel ku galiyay marmo aan horta daash mugu warmo ani oo bisar agni sabadayani le horna diris managa najid yaga din hor magaad shabab shabab kan koy ko horta dad islaam ma sheegada imaanan hayno ma fahant tan lama may buuhan horta bulshada dhabaatay aya ko shilmin gurada anmay ba markaa tu qahay lang sik garan le lang ku qaaday garan sheen la lahay anti hoole u shigab gablu ku sheey linay firinga aan hirti litinaf wadi idaali jeey arow hang linafo ma fahant anti an litunaf ku needay aan garan ay lahay way diino yar litinaf ma ku qablooda garan ki ku qoyan way ku fadaleen idaa sheey anay buud ku walema baagan ndram way ba hordu ku inta meelas ugu taban dowladda in su qoyan laan adoo labaatan jiradaba mustaqbalka duur iyo najo bilaa iyo rafaad iyo xurmaan ee adanaga tumay ba faa'iido meelas adoo magaalada isku qoydo markamati shol galnaa aan guru iska toosan adaanta taasa keen kumaadna markamay boo insha Allah bilaa iyo magaalada isku galaa rafaadima alshaaba soo muddo anaga tarsanay dhibaato daran umada ka hayay meel raay ay boo marneeda wal dhig iyo wal leey adoo may boo walo diintilaan iska bidaa wadma wal qaab leh jarama jarada may barneeray walaa may boo tashkiilka wayna tashkiiri meel raayada may boo dareegi nabag intahay inta suduu yalka leey ada meel raay walbada kaliibana asan nare saasa kulkulun nimaa ay kaliiban tala walaa kulkulun nimaa faa'ide hada kulkulun maran waxaan idin wadnaa farriin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna ugu adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac. Waana bangiga kaliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga kaliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.